dowladda maadaama ay hadda qoreysa haddana dad cusub in xafiiskaada iyo xafiiskaygii inaan dadaalno gabanaha u tagno nimankan KPR ta kuwii la kordhiyey training bay u baahan yihiin wadamada saan ogna kenya gudihiisa nimanka KPR ta waa la training gareey xooggooda in cusub baa jirtaa annaga kuwa annaga ay ka mid yihiin waad ogtahay waan israacnay nairobi dadaal baa ka geysatay waan isla soconay ani adigii mashmuul xuseen oo nabo laga soo doortay dadaalkaasa inay sii dhuujisaan ka codsana mashmuul waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dadka dhul bay iska qabsanaya carlada dhul baa nin iska reeban wuxuu reebanaya lama garanayo mashmuul waxaan kuu sheegi rabaa dhadhaab dhulkeeda aad baa naloola socodsaday shaqadii hay-adaha waa iska yaraanhayaan waxaa naga soo codsadeen prison department kuwan jeelaha iyo maaragtaye dadka maaragtaye xabiska dadkaas dhul bay naga soo codsadeen haddii dhul aan siinana dhow waa la shaqaalayni waana la qori dhallinyaro fara badan baa naga xaroonay xagga shaqaalaynta waa prison n waa s ayadana dhul weyn bay beriga soo codsadeen naftooda haddaan siino waxay ila tahay dhallinyarada fara badan ee shaqala-aanta inaan waxaan u maleyn aan ka kaftoomi lahayn hay-adahan oon mar walba aan jalecyo waxaa jirtaa KWS kuwan cidoodka ayakan u xil saaran dhul bay rabaan inay soo degaan bay rabaan soo intaa dhul ma siin karno hadla dhul soo lama siin karo dadkaa dhul bay u baahan yihiin waa wasaarada dowladda ah kuwii caruurta ayagana dhul bay u baahan yihiin mashmuuc waxaan rabaa arrinta ayadana wax weyn nagala qabato oo dadweynaha aan iskala hadalno dhulkan weyna nin walba uu rabo inuu iska reebto un wuxuu u reebanna macnaha jir shan tanan ku jirna waa uula reebanaya shantanna in baa weli reebanaysa dhulka isaga dadkii gacmaha laga bixiyan aad u codsanaya dadweynaha sharafta leh ee dhadhaab nin walba qoys buu ka imaada soo isma ogo dadka ayaga ee baangadaha iyo masaarta wataana dhulka un qardaynayaan hanaga daayan arrintaaya oo codsi mashmuuc waxaan ku xusuusin rabaa iskuulka nin walba uu sheeg wax badan baad ka qabatay cilmiga waa loogina muhiima nin walba heerka sare uu gaaray kan diyaaradda wado iyo kan meel ka shaqaynaya qalinka haysto iyo kan dhakhtarka ah intaba dad cilmi soomaaliba ninkan canugiisii hadda lacag la bixinayo hadda countigay bixinaysaa barona shan boqol oo kun haba yaraatay ana hata xafiiskayga laga bixiyey dhallinyaro dhakhaatiir sumaynayaan oo uganda joogtaan ka bixiyey laakiin nasiib darro dadka isaga wax akhri u socda waa laleeyahy nin walba inuu fonfo ku bogan rabaa dibras uu iska helo gfos labaatan shan kun isa qaato gabadh uu guursado rabaa harakada arrinta ayada aniga waxaan leeyahay dhallinyarada akhriska waa muhiim ninkaan garanayn isagay dhibi ninkaan garanayn isagay dhibi cilmiga dhallinyarada lagala dadaalo gabdhaha lagala dadaalo inkastoo baryahan gabdhaha haddii akhrisna siiyay aada u fiican yahay si la ammaan lahay kuwii dibadaha lasoo ammaan jir lacagaha soo diraan waalidiinta laakiin hadda gabdhihii akhriska aad bay ugu sarreeyaan gabdhahan inay aada loota ku leh ayaguma codsanlahay mashmuuc dadka waxaan xir barnaamij siin rabaa annaga kaambeyn buu naga soo dhamaaday xeesihii iyo xamaasadii way naga soo dhartay wada shaqeyn iyo howlqabad baa lagu jiraa soo isma maqlayn wada shaqeyn iyo howlqabad waxaan annaga haddii mas-uuliyiinteeda wax doonayni ilaahay baa dumar labaad nagu soo celiyey inta kaleba haddii annaga aan wada shaqaynayn idinka oo qoraxdan iyo dhibkan dhex taagan muxiinan walaal inuu ahaan oo nin wada shaqaynayn maxaa jira waxaan idinka codsanayaa dadweynaha oon u fidinayaa baaq inay la wada shaqeeyo haddii la wada shaqeeyo waxba lagama hadlaaba nin walba sataan ma og soo nin walba ma ogata hayada wada shaqeyn baa codsanaya xafiiska subcountiga hadduu yahay kii mpga hadduu yahay mashmuuc daahiye xafiiskayga hadduu yahay inay la wada shaqeyn annaga codsanayna baaq baan fidinaynaa dowladda countigana annaga hadidi ku dhex jirnaa sideed bilood baa la joogaa gavanaa wax badan ayaa jirta isaga uu noo hayo khaas ah imaashadiisana way dhow tahay sooma soo dhawaynayo soo lama soo dhawaynaa gavanaa gacmihiina arka marko fadlan gavanaa aan soo dhawayno aan la shaqayno haddii asagii ininka walaalkeena nadiif ishayeen maxkamadda isla taagnaa
أنت أسبوع ما ذا نشيل أنا قلت عن شغلة أو خرجنا غير بحتاج وحن إذين شيء باق وحن فينا يا ولا شغل إيه وصمي ولا شغل بقى حبسنا هيا صادرت التايم ما هينو المشي ما يصير يروى قام على بوجي قام على بوجي وان بيلي تاتو قريب مشي